Jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, gaar ahaan xafiiska waxbarashada ee jaaliyadda, ayaa qabanqaabiyey kulan muhiim ah oo dhanka waxbarashada, kaasi oo loogu talagalay dhalinyarada beelaha Jareerweyne si loo xoojiyo helitaanka fursadaha waxbarasho iyo horumarinta mustaqbalka jiilka soo koraya. Kulankan oo lagu qaban doono habka fogaan aragga Zoom-ka ayaa xambaarsan mowduuca waddooyinka istaraatiijiga ah ee lagu helo fursadaha deeqaha waxbarasho, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii dhalinyarada loogu hagi lahaa waddooyinka saxda ah ee lagu heli karo deeqaha waxbarasho ee gudaha iyo dibadda. Kulanka waxaa ka soo qaybgeli doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, isla markaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Global Somali Bantu Community Mudane Jaamac Maxamed, oo lagu yaqaano doorkiisa hogaamineed iyo horumarinta bulshada. Sidoo kalena waxaa madasha ka soo qaybgalaya guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuurani Iftiin, oo hormuud ka ah dadaallada mideynta bulshada iyo taageeridda dhalinyarada dhinacyada waxbarashada iyo horumarka. Sidoo kalena kulanka waxaa marti ku ah aqoon-yahano iyo khuburo leh waayo aragnimo sare, kuwaas oo ay ka mid yihiin madax iyo dhalinyaro horey ugu guulaysatay deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah, kuwaas oo la wadaagi doono ka qaybgalayaasha khibradooda iyo talooyinkooda wax ku oolka ah. Mas-uuliyiinta jaaliyadda ayaa sheegay in kulankani yahay fursad dahabi ah oo dhalinyarada lagu bari doono xeeladaha lagu guulaysto codsiyada deeqaha waxbarasho, diyaarinta dukumiintiyada muhiimka ah, iyo ka faa'iidaysiga fursadaha jaamacadeed ee caalamiga ah. Guddoomiyeyaasha iyo madaxda waxbarashada ee jaaliyadda ayaa ugu baaqay dhammaan dhalinyarada beelaha Jareerweyne in ay ka faa'iidaystaan munaasabaddan, maadaama ay tahay tallaabo muhiim u ah kobcinta aqoonta, shaqo abuurka, iyo horumarinta mustaqbalka. Kulanka ayaa dhici doona caawa saacaddu marka ay ku beegan tahay 8 fiidnimo ilaa 10 habeenimo, iyada oo looga qaybgali karo xiriirka tooska ah ee fogaan aragga Zoom-ka ee lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya. Jaaliyadda ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dadaallada lagu horumarinayo waxbarashada iyo awoodsiinta dhalinyarada ka soo jeeda beelaha Jareerweyne si loo helo bulsho aqoon iyo horumar ku dhisan.